بسم الله الرحمن الرحيم صدوا وكرم هالعلينا يا وقت قاعد نصيصي وبوسينينا دول فرين عمله ذو كلش هنجبنا مدحون محك صدون تري فرين تهري قاي بسم الله الرحمن الرحيم مركه عطش وكوم هالعلينا يا أديجا يتيم كاجا سيدا أتخد تيمت ديجا ندان وفرين تهري أتخد كتكتي adigoo xaaladda dhabta ah ee ka jirta deegaanadan inaad ogaato ama aad u gudbiso umadda Soomaaliyeed ay tahay waa aad iyo aad baan kaga mahadcelinayaa. Intaas kadib su-aashaadii markaan u imaado qayb ama furinta hore ama deegaanadan waxaan ka soo doonay waxa uu ka soo doonay wiilka furinta ku jira ee dagaalamaya ee la dagaalamaya cadowga argagixisada ee qawaarijta waxaa iga saaran weliba adee mas-uuliyad ka ballaaran wiilka mid u hayo oo ay tahay inaan xaaladooda iyo dagaalka sida ay ugu jiraan inaan la wadaago arko ogaado si aan uga qaadano doorkeena. waa timid boqol iyo konton kilomitr aad kusoo safartay dhuusamareeb ilaa godinlaabe laamigan kasoo weecanay boqol iyo konton kilomitr hadda laamiga noo jira maxaa kuu baxood aragtay markii qayb aad timid wiilashan dadka deegaanka daraawiishka galmudug iyo ciidanka federaalka oo isugu jira maxaad ku aragtay? Laba arrimood. Kow, ciidanka markaan u tagnay ama aan furinta tagnay waxaan ku aragnay niyad wanaagsan, dadkii oo ay ka go-an tahay shacabkii kacdoonka ku jiray iyo ciidamada qeybahooda kala duwan intii joogtay, oo runtii aan ku soo aragnay inay leeyihiin go-aan iyo niyad bir ah oo aynan runtii na gelisay idadiilana gelisay iyadoo intaas oo weerar argagaxisadu ku soo qaaday ay ka sii qaadeen niyad sami iyo kalsooni iyagoo hubiyey, la qabsaday, arkay awoodda argagixisada iyo sida ay daciif u tahay iyo inasacaadkooda. Waan kusoo arkay waa gartay waxaa jirta in maalmahan la faafinayo in qayb laga baxay. Jawaabta dadkaas u haysa maxay tahay? Jawaabtu horta iyadaa si jawaabtay waxaana u jawaabay in maantay qayb aan joogno ciidamadeennii ay si xooggan waajibaadkoodi u gudanayaan iyo shacabkii kacdoonka ay joogaan adigu aad ku suganta ayaa u jawaabtay. Mar kasta oo xaalad jirto meelaan loo jeedin dad u jeedaa jira oo ka dhex raadinaya wax aan jirin ama aan ka qabsoomayn meeshaas waase aragtidooda sida ay tusto. Markaad waxaad ogtahay aan wada ognahay sax weeye in la buunbuuninayo dacaayado iyo been abuur fara badan, aad baan uga xumaha inaysan ahayn xilli ama waqti qof damiir leh uu waxaas ka hadlo ama uu sameeyo, maxaa yeele waa iidheh loo sameynaya cadowga. Inaad cadowgana dhagarihiisa iyo waxa ay doonayaan xayeysiiso dadkii mujaahidiinta ahaa ee xaqudirirka ahaa ee cadowga iska xoreynayana aad waa jabeen ama waa baxeen ama saasina aad tiraahdo, dhibaato ka weyn oo dadka noocaas dadkaasi geysanahayeen oo u dhiman oon ognahay ma jirto. Nasiib wanaag ma saamayn mana niyad jabin ciidamada mujaahidiinta qeybahooda kala duwana jidda ku jira waadna aragta madaxweyne qeyb aan joognaa kadib xaggee loo socdaa? Qaybaan joognaa waxaa loo socdaa marka koowaad taaka kasta oo ka mid ah dhulka galmudug oo ay joogaan argagixisadu ama ay dhibaato ku hayaan iyo guud ahaan Soomaaliya in laga xoreeyo. Marka meesha loo socdo iyo taargetku wuxuu yahay in laga waayo qawaarij Soomaaliya, maxaa yeelay
intay joogan Soomaaliya galmiga joogan intay joogan galmiga Soomaaliya kale joogan marka si isku mid ah meeshan u soconaa taageedku yahay waa taas wey ilaahay fadligiis maanta meesha la joogo oo ay xaaladu marayso waxaan ku kalsoonahay in ay soo dhamaatay waqtiga qawaarigtu soo dhamaaday kaliya rafashadii hadda socota waxaan joognaa qayb xiin dheer aan noo dhow ceelburna way ku xigtaa ma la aadayaa xiin dheer iyo ceelbur haddiise la aadayo ma la ogyahay xilliga la aadayo atoosh dagaalka qorshuu leeyahay hoggaan iyo qaabayn uu leeyahay marka la aadayo iyo sida loo aadayo waxay ku jirtaa qorshaha iyo baraanka iyo cidda gacanta ku hayso arrinta shaqada iska leh taas hadda ma ahan mid idaacad laga sheegayo laakiin waxaan sheegaynaa inaan tegayno oo aadayno oo loo socdo oon soomaalina u wada socoto deegaan kasto qawaarij ay joogto reer galbudugna u socdaan deegaanada aad sheegtay iyo kuwa kaleba aad sheegin dadka aaminsan inaadan hawsha dagaalka al-shabaab daacad ka ahayn jawaabtaad u haysan maxay tahay horta waa hadal jaban sidiisaba jawaabtana waxaan leeyahay dad aaminsan ma jiraane dadka danaha kala dheh waxaan leeyahay dadka iyo dalka ka xishooda wax aan la sheegin wax aan qof damiir lihii inuu bulshada u sheego aan istaahil ku ahayn weey arrintaas marka waxaan ugu soo gaabinaya kuwaas xishooda dadkii dalkan ka xishooda kuwiina ka dambeeya warkaas iyo kuwaan aan mas-uul ka ahayn oo loo soo dhiibayaba ka xishooda dadkii dalka waa gartay madaxweyne su-aalo dad badan ay qabaan baa jira qabiilada la hubaynayo ama rasaas cusub hadda hala siiyo ama hubkii horey ay u haysteen ha lagu dagaalgeliye ma laga yaabaa inay nabadgeliye xumadii soomaaliya awalba ka jirtay iyo qabaa'ilaadkii islaynayay inay uga sii darto beelahan hubaysan ee tiknikada wata ee qoryaha wata eed mooddo awooddoodii hore inay hadda aad kor uga kacayso atash waa su-aal fiican waxaan rabaa waana maqlaa dhowr mar idaacadaha iyo arrimahaas dad uga hadlayaan horta shacabka cid hubaysay ma jirto annaga shacab ma hubayn galmudug ahaan dowladda federaalkana shacab ay hubaysay ma aanaan maqal ay hub siinayso dadkani hubka way haysteen hubkaana shaqada maanta lagu qabanaya shaqa ka xuna lagu qaban jiray wax dan ah dib u dhac maahana loogama shaqayn jirin maxaa yeele beelaha haystay shacab hubaysan ahayn waxaana in badan dhacaysay inay iyagu isku dilaan maanta waxaa lagu dilayaa cadowgii argagixisada waxaan qabaa inay cadowga maanta lagula diro berina la maareeyay waa la heli karaa in la qarameeyo dadkan madaxweyne taasaa halka igu jooji see lagu maareynaya waxaaba kun oo wiil oo beelo kala duwan ka yimid yaa qoryo wata waa run saad sheegtay hadda hal dhufaysi ku wada jiraan hal xabaday ridayaan biri markay guusha soo gabagabowdo wiilashaa see lagu maareynaya waxaa lagu maareyn karaa horta marka hore waxaan rabaa inaan ku sheego wax kasta oo dhib keeni kara waxaa ka dhib badan kana xun argagixisada shabaabaa ka xun kow markii guusha la gaaro su-aashaadii waxaa lagu maareyn karaa in la qarameeyo maantaba waa wada jiraan waa wada socdaan iyagoo shala dirirayay ama shalay kala aan isu gudbaynin ama shalay aan wada shaqayn karin in la qarameeyo oo la tababaro oo la xareeyo oo ciidamada qaranka ay noqdaan waa lagu maareyn karaa in isteediyada lagu ciidamo isteediyada ay leeyihiin laga dhigo oo isteediyada loo diyaarsho loo tababaro oo ay noqdaan ciidamo magacii la doono boliis ha noqdeen darawiish ha noqdeen loo laga dhigana way noqon karaan marka inta qaab loo maareyn karo oo dowladnimada gudaheeda lagu maareyn karaa qorsho ma kaleeda adiga ama galmudug ahaan qorsho idiin degan oo aada dejiseen oo biri ama biri dambe markii la gaaro hadafka aada leedihiin wiilashaa lagu maareyn lahaa makuu dejisan yihiin axmedow horta arrinta aad su-aashay ama
ميليشيات كان جلمدو قارو ما هنا دلك هو دم بيكعدون كصعدة أنا غير جلمدو أردت أن كقبنا وامدة أن هذا الشيء وحيت هاي أنا قلت لك شن هاي إلا قربيو حدي تاسي قربين تقول لبده هير دولد وين أخرته مركي حدي أي نقطة إن لقدر يقع جيدا قرنكو لطة بر لطة يارش أوكي وحال الله سبحانه كراه كراه استيلت عيدا أوليه دراوشت جلمدو بريسا لطة بر كراه وحبذا بالج لجلين كراه مركي أنا قرشة أن كلا إن هاي مر قيمنا دلكو كحرية هاي قيمنا أنا جلمدو هذا رتيرنا إيه قرشة مساسية ملح وين وحال الله شيء إن شبابكو كيف إذا سنيا عقددي علادي غيرها تحتلي والله يا والله بره هري وهي لكن على تاريخي أي ترتي أما نقول إسكو هي أما الديجان إسكو هي أما عيل إسكو هي إن هذا الدبلوك عيني ولا ليه غير هبل وغير هبل أي قصة صعبة أما بين هبل بين هبل بين دوني سئنا كم مش ماشي هذي مع هوشة سئدي كذا قرش يصير مركي هري عطوش وحان هو حقي كنايا إني بيلها كل حشران وأني كده حوضان فدنا يدواتو أيجو الدنيا دتك إني أيه كم مشغولان ويو إسكو مشغولان معايا أي واحد وناجا مرة بعنا وحير بعنا كلية نجرت ودوسي وسي وسي بتبادل هاي وسي على هاي ويكون هولينهين وحير كوه هري الدير وصعد حمرتي أما هذا هو صعد حمرنا نبرة دي إليهن كوه هلا حق أو هلا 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 مطيع دواتها هلا هلا أبوه كوا الصبنا وحيليه دد صاد دران سود دتك الدلع رهبل كوا نسي أيون مركز وحكر أصلايا ويكشقيان هذا كهر حدا ويكشقيان عرفت أسبوع أرن وشرت أوين وحكر أصلايا ميلها أي شجان بيلها دجن وحي أش يجان وح حصص على بالهبلة وحدرن كلام بالهبلة وح أيوة حرينتي يو كعذون كي شعب ك يو إن ده لا لا ما أرتي ما أنت لسه جستي أي ربع إن الجليان مجدي أي بيلها إلى دكان كده شوقي وحي أش يجان إن بيل كلا كوسو صعط أما بيل كلا كوسو صعط وحن كلا إنه مكان محار حلقة حلقة وحوي هاي كود ده كأن الجبر عروتيه oo lagala lawaay galiyo oo lagala hadlo bulshada ina shaqada ay ku shaqeysanayaan argagixisadu aysan ka dhaxdo ka fulin aynan aqbalin aynu hoggaansamin meelahi wax ka dhacaan dib u heshiisin loo sameeyo iyo in la qabto wax oo yar oo ayagu ay ka dambeeyaan dadka deegaanadooda ay wali ka qowlaystaan na waxaan u gudbinaa ama u gaarsiinaa sida ugu suurtagalsan fariimo inaan ay beel kale u soo socone waxaas oo dhan ay tahay gabaadka argagixisada markii waxa kale ee hornoo furan waxay tahay meeshii dhaqaajiyaan inaan istaajino albaabkii furan oo dulmin ay xirno aanan ku xirno in qofka dambiga geysana la qabto ama la raadiyo ama la ay u shaqeynayo bulshadana laga wacyi geliyo waa dhacda hadda dhacdooyinka u dambeeyay meelaha qaar waxyaabaha yar ka dhacay waxaan u dirnay dad oo beelaha labada beelood ba wayna hadlay waa shaqo aan anagu lahayn oo nala ka dhaxayo ila oo cadawgu naga dhaxaysto waliba odayaashii oranaya marka arintaas baraarug baa ka jiray ila had inta dhamaan wax ay gelinta waa la sii wadaya elbur su'aal baa ku gudan feera awl isku dili jiray inkastoo dhaqan Soomaaliyeed ahaydo deegaan badan bal isku hayay Soomaali meeshii joogtaba iga durug iyo kaama durkayo la isku laayo hadarana dagaal baa ku wajahan maxaad uga tala gasheen hadii ceelbuur gacantiina soo gasho inaysan dhicin ceelbuur ciidan baa xukumi maya ciidan baa ka mudan ceelbuur dad walaal ah wada dhashay daris ah ayaa degan muddo dheerna waxaa dhibaateynayay oo gacanta ku hayay kooxaha waxa kaliya oo maanta ka furan in la iska xoreeyo kooxaha si wada jira dadkuna walaalnimadoodii iyo darasnimadoodii iyo nabadoodii ay soo cishtaan haystaan baa ka furan marka dadka sida xun wax u sheegaya waxaan u arkaa inay tahay xagal dacin dowladda galmudug waxa uga qorsheysan qaab iyo qorshe aanay wax dhibaato ah ka imaaneynin kana imaan karin insha Allah beelaha deganaa dad khiyaartooda iyo mas-uuliyiintooda iyo dadkooda
وحقلك آه وأسكوا رسم ديجان كستول الله تجانا أو لو دقيني هنا استراتيجية نقدك سن يقرش مركل الله تجو أنا دبعت أقول أنا كان حقله ورئيسين الدجال كعلاد شباب يقديده كحرام لك سن كجوجينا ويجي قلبه هذا ورئيسين نقول لنا